qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashadii dhawaan ka dhacday Somaliland. shacabkani ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Yunis waxa ayna ugu hambalyeeyeen xilka uu ku guuleystay. waxa ayna sheegeen inuu Ilaahay la garab galo. mar aan warbaahiyaha Sab TV aan la dhaxmalay suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay u hambalyeeyeen madaxweynaha Somaliland. aniga oo Falastiin Maxamed Awkar joogo degmada Jowhar gobolka Shabeellaha dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle oo hambalyeynaya doorashada ka dhacday Somaliland Muuse Biixi hambalyo jiro joogkuliga anigu Cabad Umar Jilcow ku dhashtay gobolka Shabeellaha dhexe degmadiisa Jowhar doorashada ka dhacday Somaliland waan ku faraxsanahay hambalyo Muuse Biixi oo ku faraxsanahay معنا لبضة كلام تحسبي أي كان أو قولي سنين أو هم بليني أو كان دورش هذا موسى بيحي أو هم بلياني. السلام عليكم أنا جو أهديقة عبد حسن وجوجو دكمة الجوهر قبل كشبيلة دحين وانكفر أحسن هاي دورش هذا كرع السومالان موسى بيحي أو هم بلياني يا جرو جوك ولقى. أدبن وفرحسنا هاي دورش هذيك دعدي السومالان يصير حرته أو دعدي بيشان أن هذا جود جرنا. أدبن وفرحسنا هاي وأنا دورش التاريخي نقول محايا لي قف يعود كيسة أنت بدن وحوي وأدكت هاي ما هذا وحدي كنا إن كفي عنتها هاي ودم خار هذا إنك في عنتها ودم خار كميت يوروب كأفريقيا صوبته آسيا ومركز شرف له وهي مركز قيم بدن يعود له كلاقاتي أتي أديان وفرحسنا هاي سوماليلاند وحنده لها سوماليلاند جوج وحن همبليو وخالي دريا مدحوينها عصب مدحوينها Somaliland sida xurta ah ku guuleystay doorashada Muuse Biixi waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan xisbiga kulmiye aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweynaha waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha hadda xilka ka dagay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilka dagay oo sida quruxda badan oo markaas oo soo gaarsiiyay waqtigan quruxda badan in doorashada nin iyo hal cod lagu guuleysto aad ayaan ugu faraxsanahay markaas walaalaheena Somaliland waa soo dhawaada aniga oo hodan Ismaan Mahad oo joogo degmada Jowhar gobolka Shabeellaha dhexe waan ku faraxsanahay doorashada ka dhacay Somaliland xisbiga guuleystay Muuse Biixi waxaan leeyahay hambalyo jiro joogkuliga Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa Sab TV Jowhar